دالا عدار ارتيا هايد وهابين دما هو دولمي بيالو ودقشو دولي ساميهي حدا دما عدو خير شاقة دالاو دقايا What's going on صفيو سو دو واد اخيار تقالي قاي قيمها بضان لي انتا سوا هر نعوي ان شاء الله بإذن الله كريم وافعنا وافعنها ان شاء الله وربا دا ايا وقت واسو سعودا ان شاء الله بإذن الله كريم The time is ساعد وحي كحران تاي دي الله كحران تاي عيار تكتا مقالة ان شاء الله مركا الهي حقي سمركا كاها تاي اهان اسا وحوي ما ان شاء الله وكندو چيركو وابا لحظن چيركو وكودو وياي بحالة وادك تاي marka soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada qalbi furan ku soo dhawaada waa codka shacabka waxa way maxaa ku raa SSC geedo iyo waxa way maxaa ku raadayay meesha la yiraahdo maxaa ku raada Garoow Puntland iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed ba waxaanu leenahay insha Allah bismillaahir kariim waxaan rabnaa inaynu dareenkeena aynu ka dhiibano fikirka magaras xaaladuhu meel ay marayaan talooyinkeena tusaalooyinkeena إن شاء الله ويقلي بينو كده جدونا سيدان هدان وحوي سير دح قالوا إن ير محاكرة رنتي دبعا وحينو دونينا شام بلود كبعدي أما الليح بلود بيبا هدا كسو عطا هل قنك إسسي حقو مريا محاد كرديمان محاد كداري لهايد محاد كرطاني لهايد وقانكا gedo oo hadda waxa weey maxaa kula duulan lagu soo qaaday waa maxay raayiga aad maartay iyo fariimahaad u direyso garow aan doorashadii ka dhicin waxa weey maxaa kula deegaanka ee qofii codka ahayd oo iyada lafteedu runtii u baahan talooyinkeena iyo tusaalooyinkeena waa maxay talooyinka iyo tusaalooyinka aan u direyno sidaa darteed waxa weey waxaan rajaynaynaa inaad codkiina aad waxa weey amaarta cabdareenkiina aad cabri doontaan talooyinka in maareeyta maxaa kula idinka guub maareeyta guuxaya na inaad gudbin doontaan oo gudiga waxa weey hoggaanka maxaa kula SSC iyo waxa weey maxaa kula dhaqanka iyo dhamaa bulshada waxa weey maxaa kula SSC inaanu talooyinkeena iyo maadaama aynaan goobta joogin faka talooyinkeena iyo tusaalooyinkeena inaan gaarsiino insha Allah bismillaahir kariim taa ayay noqo ay magaranaysaa runtii aynu doonayna hadda wixii ka dambeeya marka insha Allah waan waqtiyeyn doonaa kulankeenan waa waqtiyeyn doonaa waqti baan u sameyn doonaa hadii la yari saacadahan oo kale sabtida iyo axada waynu isku dayeynaa maalmaha kale wixii nooga suurta gala iyagana waynu isku dayeynaa marka waxaan ilaahay insha Allah si gudbiya oo gaarsiya meel walba fikirkaagu waa inoo muhiim fikirkaagu ma waadin waa inoo muhiim waxa weey maxaa kula golaha dhaqanka iyo gudiga iyo maxaa kula hoggaankana waa u muhiim waayo waxa weey maxaa kula daday qofku markuu operation ku jiro oo shaqahayo dabcan waxa weey shaqooyinkii maxaa kula daday meelaha daldaloladu ka jiraan ama gaabis ku jiro ma arki karo isagu waxa weey maxaa kula daday aad iyo aad marka waxa weey maxaa kula insha Allah waxaan leenahay marka aynu magaranaysa maxaa kula xariga diyaar baan aynu ka hadduu magaranaysa maxaa kula daday mar hadduu dan ka hadlo umadeed dabcan xarig iyo waxa weey maxaa kula sheekooyinkaasi waa misqaala daratin weeye waxa weey umad baan rabnaa inaynu badbaadino umad baynu rabnaa inaynu waxa weey maxaa kula daday inu dulmiga ka qaadno umad baynu doonaynaa inu sharafteedii iyo karaamadeedii aynu maxaa kula daday soo celino qayb aynu ka noqono umadaasi inay kare sharafteed iyo karaamadeed la soo noqoto marka xariga sidiisaba waxa loo sameeyay niraga xariga niraga loo sameeyay gabadha dumarka maartay damaha waa hadda qoliyaha dambe gabdhaha ay xidhxidhaan waxa weey maxaa kula jooga Hargeysa iyo maxaa kula daday Axmed Madobe iyo gabdhaha ba ka fakanayno la xidhxidhaya macdala niraga ninka raga xabsi waa loogu tala galay ambiyada ugu sareysa waxa weey Ilaahay wuxuu nafkeliyo iyaga laftooda la soo xidhxidhay iyaga laftooda la soo dilay iyaga laftooda la soo masaafuriyay iyaga laftooda wax walba lagu soo sameeyay marka waxaas wax weyn maaha nin raga agtiisa waxaas wax weyn kama aha xarig iyo waa lagu dilayaa iyo waa lagu xidhayaa iyo maxaa kula handadaad iyo cagajuglaynayo kama shaqeyso agtiisa safiyoy waxa weye horeynu u soconaynaa insha Allah waxa weye marka guul iyo gabanimo aynu leenahay na kullu nafsina daaqatu mawt naf waliba saacad bay leedahay wax alla maxaa kula naf waliba wixii loo katibay waa la kolonsiinaynaa inaanu soo kororsanayn ka ha loo ogaado waxaanu leenahay insha Allah ibn ilaahi wixii qadar ay dhacaya waxa weey maxaa kula ilaahi xaggisay maxaa kula ay ka qoran yihiin marka cidina kama ba ma gafi karto wixii maxaa kula diyaar baynu u nahay insha Allah ibn ilaahi kariim marka waxaan leeyahay walaalaha qaaliga ah hal si gudbiyo barnaamijkan hana lagu xidnaado naftaada ka hore qabyaalada
codka shacabka waxa way SSC waxa way maxaa ku raaday geedo iyo maxaa ku raaday garowe Puntland kullu waxaanu rabnaa inaynu waxa way dadka wacyigelin barnaamij wacyigelin weeye insha Allah inuu ku wacyigelinayno dadka si ay dadku dareenkooda aynu maxaa ku raaday kor ugu qaadno adiyaad si aynu dareenka dadka aynu kor ugu qaadno insha Allah bismillaahi kariim oo aynu waxa ka maqan waxa weeye aynu bal ku baraarujino haddii Alla yar hadba waxa ka dhiman hadba meesha ay waxa weeye gaabis kuga jiro hadba meesha ay tahay in laga toosiyo insha Allah bismillaahi kariim taas weeye marka waxaan codsanayaa inaad soo wada ka soo wada qayb gashaan oo qof waliba fikirkiisa ka soo dhiibto haddii Allah awood leh ogolaado baadidoon baan ku jirnaa oo baadidoonka waxaan baadidoonaynaa waxa weeye inkastoo aynaan joogin waxa weeye maxaa ku raadinayaa meesha ay xaaladu ka jirto haddana in badan waxa aynu soo celcelinay oo aynu ka hadalay waxa loo baahan yahay oo muhiim ah oo kale aniga iyo dad badan oo kale maskaxdooda ka guuxaya kacdoonkii buluugga ahaa ee gobollada SSC waxa weeye kacdoonkaasi waxa weeye runtii waa wax badan buu la maqan yahay saameyntiisuna way ka badnayd saameynta ashamaacu calayka xayaad ina maxamed soo dhow walaal ka saameyntiisuna way ka badnayd runtii saameynta hadda waxa weeye maxaa ku raa dagaalka waxa weeye kafoolka ay uu leeyahay saameynta kacdoonka dhalinyaradii ayaa ka saameyn badnayd runtii oo caalamka oo dhan gelgelay oo indhaha caalamka oo dhan soo jiitay oo dadka soomaaliyeed quluubtooda waxa weeye maxaa ku raa galay oo runtii ay aad iyo aad iyo aad ay magaranaysa maxaa ku raa ummadda soomaaliyeed waxa weeye maxaa ku raa dhammaan iyo intii aragtaba ay bogaadiyeen oo aad iyo aad u soo dhaweeyeen waxaan leenahay marka waxa weeye maxaa ku raa weli dadka shacabka ay guddiga saddex guddiga maxaa ku raa hoggaanka SSC iyo dhammaan dhaqankaba waxaa la isweydiinayaa oo maxaa ku raa ay dhammaan dadku ay waxa weeye maxaa ku raa guuxa dadweynaha ah in la leeyahay magaranaysa maxaa ku raa aan shan bilood u baaqday kacdoonkii buluugga ahaa waxa weeye waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yiraahdaan waxa weeye kacdoonku xagguu ka dhacayaa malama gobolka la magaalada laascaanood ciidan baa dul fadhiyo waa la duqaynayaa waxa weeye markii kacdoonku uu socday laascaanood waxay ahayd meeshii saldhiga uu ahayd ee uu ka bilowday kacdoonku laakiin ma aha waxa weeye kacdoonku keligeed kama socon kacdoonku wuxuu ka socday deegaamada oo dhan buu ka socday haddii aan deegaamadu aanay taageerin oo aanay gacan siinna waxa weeye maxaa ku raada ma guulaysteen kacdoonka laascaanood keliya laakiin guusha waxaa keenay kacdoonkii ballaadhnaa ee magaranaysa deegaamada maxaa ku raada SSC oo dhan ku baahay ee gaadhay degmo walba iyo tuulo walba ka ayaa guusha maxaa ku raada keenay ka ayaa dhammaan dadkii maxaa ku raada horgallada ahaa waxa weeye maxaa ku raada gacan bira ku xidhay afkaartii waxa weeye dad badan oo ka mid ah waxa weeye dadka SSC oo aan rajada qabin waxaa bedelay kacdoonkii buluugga ah ee ka dhacayay buu hoodle maxaa ku raa xudun waxa weeye maxaa ku raada sarmaayo magaranaysa kalabayd maxaa ku raada wodiwod dharkayn waxa weeye maxaa ku raaday taleex waxa weeye maxaa ku raa boocame kacdoonkii meel walba gaadhay ayaa waxa weeye saameynta waxa weeye maxaa ku raaday waxaa halkanka meesha la joogo sabab u ahaa oo dhalay sidaa darteed ma aha waa misunderstand qofku waxa weeye maxaa ku raaday tira wardhagtaadii meeda uu ku yiraahdo dee waatan waxa weeye waa wareer weeye waxaan leenahay kacdoonku wuxuu munaasib ka yahay magaalooyinka nabadda ah ee shacabka waxa weeye maxaa ku raaday ay magaranaysa nabadgelyada haysta ay joogaan meelahaas iyaga ah meelahaas iyaga meelahaas aan ka hadlayno waxa weeye maxaa ku raaday runtii waxa weeye maxaa ku raaday waa meelo magaranaysa laga yaabo dadku inay yiraahdaan maya dadku wax kale ku mashquulsan yihiin dadku waxa weeye maxaa ku raaday dadkii barakacay baa u barakacay war maalin saacad mama la waayay wiigii hal maalin in lasoo baxo miyaa la waayay haw wiigii hal maalin in loo soo baxo bannaanka oo la taageero ciidamada geesiyaasha maxaa ku raaday hiil walaal iyo maxaa ku raaday xoogaga SSC jamaahiirta sharafta badan guddiga waxa weeye maxaa ku raa hoggaanka waxa weeye golaha dhaqanka howlwadeennada guud ahaan in la bogaadiyo oo la taageero wiigiiba hal mar magaaladu magaalada aan awoodayn waate maalinta jimcaha oo kale oo maalin fasaxa oo iskuulladu ay fasax yihiin haddii ay soo baxaan oo saacad ama laba saacado 1 hour keliya ku filane
magaalada centerkeeda in la buuxo centerkeeda la isugu yimaado oo boocame centerkeeda la isugu yimaado oo xudun centerkeeda la isugu yimaado oo talaax centerkeeda la isugu yimaado oo calankii buluuga ha la qaado oo waxa weeye maxaa ku ilaada ay halkaas fariimaha laga soo diro oo la bogaadiyo geesiyaasha dhaxanta iyo dabaysha iyo qoraxda iyo maxaa ku ilaada advice ku jira ay ku bahaluhu ay waxa weeye aad iyo aad baad umahadsan tahay safiyo baarakallahu fik dadka iyaga waxa weeye in la bogaadiyo ay u baahan yihiin shaqada ay hayaan waxay u shaqaynayaan waxa weeye maxaa ku jira shacabka waxa weeye deegaamadaas bay u shaqaynayaan geesiyaasha hiil walaal waxay u soo gurmadeen guud ahaan shacabka SSC bay u soo gurmadeen waxa weeye sidaa darteed waxa weeye waa inay maqlaan dhawaaqooda waa inay arkaan taageeradooda walaalaha jamaahiirta ah ee maxaa ku jira xaq u dirirka ah waxay u dhimanayaan u dhaawacmayaan dhaxanta u joogaan dhufayska ugu jiraan waxa weeye waa shacabka reer SSC oo dhan nood inay reer ascaanooda kaliya ugu jiraan dareenkaas inay gudbiyaan waxa weeye shacabka ayaa laga doonayaa oo ay waxa weeye maxaa ku jiraa ay gaarsiiyaan walaalaha dhaxanta iyo maxaa ku jiraa qoraxda iyo maxaa ku jiraa dabaysho intuba ay ku dhacayso dartood waxa weeye diyaar u ah inay naftooda huraan oo u dhaawacmaan oo u dhintaan waxaa la doonayaa in dadkaas la gaarsiiyo insha allah bismillaahi kariim waxaan leenahay markaa tusaale wanaagsan bay ahayd waxaan idin xusuusinayaa arrintaasi waxay ahayd tusaale wanaagsan oo dhammaan dadka dulman ee waxa weeye meel kastoo ay joogaan gobol kastoo ay joogaan degmo kastoo ay joogaan waxa weeye ku indhiqaboosanayay oo sugayay dabayshaasi inay gaadho haddii wax yar cagaha dhulka ay ku hayn lahaayeen reer SSC oo ay kacdoonka wadi lahaayeen wallaahi waxaan hubaa inuu hargeysa ka dhici lahaa oo burco ka dhici lahaa oo maanta aan muuse hadleen muuse inaanu maanta hadleen baan aaminsanahay laakiin waxa ka hadlinaya aamuskiinaa ka hadlinaya aamuskiinaa jaani siinaya aamuskiinaa u waqti dheeraynaya aamuskiinaa waxa weye maxaa ku ihahda magaranaysa maxaa ku ihahda uu ka faa'iidaysanaya aamuskiinaa fursadaha uu doonaya ee ah in ay waxa weeye ham iyo maniyad waxa weeye maxaa ku ihahda wuxuu niyadda ku hayaa inaad daashaan inaad kala dareertaan inaad waxa weeye dhaqaale weydaan waxaas oo dhan waxaa ka xoog badnaan lahaa oo dabooli lahaa waxaa dabooli lahaa waxa weeye kacdoonka shacabka weye kacdoonka shacabka marka waxaan idin leeyahay kacdoonka shacabku waa furaha guusha kacdoonka shacabku waa wadada gobonimada waxaan idin leeyahay insha allah bismillaahi kariim waa inaad arrintaas runtii waan ku dhaleeceeyey guddiga 33 ah aad iyo aad iyo aad baan ugu dhaleeceeyey waan isku dayay in badan inaa gaarsiiyo laakiin arrintaasi may gelin oo ma qaadan I don't know ma waqtigaa maxaa ku dhaha mashquulkaa badan ma waxaanay u arag munaasibaanay u arag ma garan karo laakiin waxaan leenahay rugcadaagii soo rogaal celi 5 bilood baas waqti baan siinay waxaan siinay bal muddaan aamusnaa waxaan idhi war bal u kaadiyo xoogaa bal hadda halaysa soo gaadhe bal horta jaanis yar bixiyo waxa weeye bal sida ay wax noqdaan iyo bal odayadu maxaa ku jira caqligooda si ay ugu meel maraan bal waqti sii baan isiri waqtigii de waynu 5 bilood baynu maraynaa hadda bishii 6aad baynu ku jiraa bishii 6aad baynu ku jiraa hadda ama 7 toddobaad baynuba gelaynaaba halgankiina halkiisii buu taagan yahay halganki halkiisiba maxaa loo baahan yahay marka dhaka kalaa loo baahan yahay caqli kalaa loo baahan yahay feker kalaa loo baahan yahay action kalaa loo baahan yahay actionkaasi marka waxa weeye waa kacmoonkii buluuga ahaa waad maqlayseen xasan sheekh wallaahi qalbigaa gariirayay markii shacabku ay mudaharaadayeen qalbiga ayaa gariirayay ma daawan karno buu yidhi shacab waxa weeye maxaa ku dhaha lagu laynayo waxa weeye maxaa ku dhahda soomaali baan ahay midnimada ummadda soomaaliyeed baan doonayaa oo calanka 5ta geesle waxay saa u taagaya qasab bay ku amaan cid walba waxaasan dulayn lahaa shacabkaasaasan dulayn lahaa marka waxaan leeyahay insha allah bismillaahi kariim halkaa ka wada waxa weeye insha allah bidin waxaan rabnaa dhammaantiin inaad fekerkiina soo dhiibataan fekerkiina inaad soo dhiibataan oo aad waxa weeye ka qayb qaadataan oo dareenkiina aad u gudbisaan guddiga waxa weeye hoggaanka SSC iyo insha allah bismillaahi kariim golaha dhaqankaba iyo bulshada maxaa ku dhaha qaybaheeda kala duwan intaba inaynu fariimaheena gaarsiino ayaynu u baahannahay insha allah bismillaahi kariim marka soo dhowaada soo waca telefoonka messengerka naga soo waca waxaynu kaloo rabnaa walaalayaal SSC in sidaa